halkan waxaan doonayaa inaan ku sharaxo hoyga xogta ee Facebook. adduunka Facebook serveradeedu waxay kala yaalaan wadamo kala duwan oo regions loo yaqaano. tusaale ahaan Europe dhowr data center bay ku leeyihiin, America waxay ku leeyihiin dhowr data center. Data center waxaan u bixin karaa inay tahay hooy xogeed ama meelaha xogta la dhigo ee serverada waaweyn yaalaan. Africa saasi lamida dhowr meelood bay ku leeyihiin, Asia, Australia intaas xarumood bay iyagana sidoo kale ku kala yeelanayaan. marka xarumahaas oo dhan waxa weeyaan waa highly scalable weeyaan. waa marka koobaad waa wax markasta la gaari karo, waana large capacity, xogta qaadi karaan aad u fara badan. linkiyada ama xarkaha dhexdooda isku xiriiriya waa 40 gigabyte links. waa xog aad u badan, xarkaha xog aad u fara badan bay qaadi karayaan ama capacity aad u badan bay qaadi karayaan. waynaga aragnay intaasoo kun oo qof ayaa live 24 saacadood. micnaheedu waxa weeyaan 24 saacadood xog baa lagu gurayaa, secondkii intaas xog buu qabanaysa. marka data centerska dhexdoodana sidoo kale xogta mid lagu shubaa ka kalena sidoo kale way ku dhacaysa. بروتوكولada isticmaasha ee xagga IP addressyada IP version 4 iyo IP version 6 buu isticmaalaa. waxa inta dheer borotokolka loo yaqaan PGP oo dhexdooda routing protocolska saacidaya ay isticmaalaan, kaasoo PGP uu yahay kuwa ugu advancedsan marka laga hadlayo dynamic routing protocolska. EIGRP baa jira, OSPF baa jira, RIP baa jira, laakiin the most advanced one waa PGP, kaasoo aynu bari dhow tababar yar oo kooban oo firiya ka bixin doona haddii Rabbi xugmo.